بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. maanta ay taariikhdu tahay 9kii bishii shanaad 2023 waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo kuna wargeliyo guud ahaan bulshooyinka reer Soomaaliland iyo dadka dalka soo booqda iyo kuwa ku ganacsadaba khataraha ka yimaada dhinaca badda si degdeg loogu gurmado. waxaan u sameynay meel lagala soo hadlo laga soo garaaco ama laga soo koolgareeyo ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. nambarkaanu sameynay waa 992. waxaanu markaa wargelinaynaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliland meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibadba oo khatar kaga timaado dhinaca badda iyo dadyaga shisheeye ee ayaga laftigoodu dalka yimaada sida kalluumaysatada, dalxiisayaasha, kuwa dabaasha badaha u taga, kuwa safarada ayagoo maraya sidii maalintii dhaweyta ka dhacday Berbera dhalinyaradii kubadda cagta ku soo ciyaartay Burco ee reer Gabiley ayagoo safar ahaan magaalada ku maraya Berbera badda ku beeray ee dabadna laba ka mid ah halka Allah u naxariistay ay ku dhinteen. ganacsatada badaha ka ganacsata ayaguna doonyaha iyo maraakiibta maxaan ku dhahay badda reer Soomaaliland iyo xeebaheeda waxaanu ku wargelinaynaa markasta oo ay khatar dareemaan arkaan ay la kulanto inay si degdeg ah u soo wacaan garaacaan uga soo hadlaan ama uga soo koolgareeyaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland lambarkan ah 992. marka ay goob kasta ay ku sugan yihiin waxa ciidanku diyaar u yahay inuu u gurmado wixii Ilaahay ka qoro ee badbaadana ay ka sameeyaan. waxaan u sameynay markay badatay khatartii dhinaca badda iyo xeebaha ayaanu sameynay lambarkan iyadoo horeba gurmadka iyo qabashada waajibaadka badbaadada dhinaca badda ciidanka ilaalada xeebuhu uu jiray ayaanu haddana si ay u fududaato arrintaasi oo degdeg markiiba loo wada xiriir karo si badbaadada iyo waxqabadku u bato aanu lambarkan u sameynay. runtii shacbiga meel kasta ay joogaan dhinaca badda ku shaqale ama khatar ka timaado waxaan ku wargelinaynaa inay xafidaan kana soo garaacaan. waxa uu diyaar markaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland inuu u gurmado waqti kasta iyo goob kasta iyo meel kasta haddii baraali uu ka noqdo Ilaahay ogolaado. inagu bini aadamku isku dagaynu leenahay laakiin natiijada waxa xaq ku xidhan Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu si buuxda noogu garab galo insha Allah bismillaahi kariim. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.